wayna noo heshay dhammaan ujeedadii laga lahaa doorashada. Marka saashana waan idhi xigmadda weyni waxay ahayd in doorashadu boosaaso ka dhacdo, laakiin xildhibaanka soo baxay ahayd dee nin kasta oo buntu hagaag daawad yaro kulanti walaagsanoo waxaan kula soo dhawaada barnaamijka AFKII oo toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad, safarka madaxweyne Farmaajo uu ku tegay dalka Qadar oo laba cisho qaadan doona, muxuu salka ku hayaa xilligaasa, maxaa kusoo beegay? Waxaanu eegi doonaa oo kale doorashadii maanta ka dhacday maamul goboleedka Puntland ee 16 kursi, yaa kusoo baxay? Yay seeftu daftay oo aan soo bixinin? Dadka soo baxay maxaa yihiin? Maxaase lagala socdaa siday doorashadaas u dhacday? Dabadeedna waxaanu aadi doonaa halkaas iyo Jubbaland. Waxaanu arki tegi doonaa Garbahaarey iyo arrimaha doorashooyinka ee waayahan dambaba carqaladda weyn ay ka taagnayd ee laysla mari waayey, ee dhuusama reeb 1, 2, iyo 3 salka ay ku haysay in ay doorashooyinka halkaa ka dhacaya sida loo maamulayo laysku haystay. Ugu dambeyntana waxaanu eegi doonaa daawad yar haddii allaha awoodda la yiraahdo doorashadii maadaama ay soo gabagabowday maamul goboleedka gabagaba ay qarka u saaran tahay, madaxweyne noocee ayaa Soomaaliya usoo bixi doona ama doorashooyinkan ay dhalin doonaan iyo xildhibaanada la soo saaray si aad wax uga ogaatid? Haddaba arrimahan iyo kuwo kale oo fara badanba waxaanu barnaamijkan kusoo marti qaadnay ambassador Maxamed Caalim oo asagu qeyb naga ah barnaamijkan nagala qeyb qaata waqtigiisa qaaliga aanu aad iyo aad uga mahad celin doono. Live ayaan Facebook nooga daawanaysaan, goor dhowna barnaamijkan waxaa ka daawan doontaan qeybaha kale ee Brit Somali TV ay leedahay. Ra'yigiina iyo fikirkiina aad baan usoo dhoweynaynaa iyo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Ambassador, waa ku soo dhoweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan tiibka British Somali TV, waayin salaam. Aad baan kusoo dhoweynaynaa salaantaasi iyo mid lamid ah hawada kusoo marinaynaa. Safarka madaxweyne Farmaajo ee uu ku tegay dalka Qadar labada cisho qaadanaya, muxuu salka ku hayaa saacaddaanse, maxaa kusoo beegay xaalku waase? Dowladda Qadar intii ay Soomaaliya xiriirka wanaagsan la lahayd, waxaan oran karnaa 78-dii ayay safiirka ugu horreeyay usoo magacowday Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyey saaxiib wanaagsan bay la ahayd, Allah u naxariisay xukuumaddii Siyaad Barre, saaxiib wanaagsan bay la ahayd dhammaan marxaladihii adkaa ee Soomaaliya soo maray, oo mataqaanaa hay-adaha khayriga ah ee dalka Qadar Soomaali aad bay uga shaqeeyaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dalka Qadar u shaqo tagay oo u badan yahay ciyaartooy u badan, farsamayaqaan u badan, fanaaniin u badan. Marka markaan hoosoo daadegno, dowladda Xasan Sheikh Qadar si fiican bay xiriir la lahayd dowladda Farmaajana, xiriir wanaagsan oo kiika wanaagsan bay la leedahay. Marka waxaad moodaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen oo wakiil booqday dhowr bilood ka hor, haddana madaxweyne Farmaajo hadda booqday, waana safar siyaasadeed uu ku loobin gareynayo, uu ku raadinayo taageero dhaqaale, mid dowladeed oo Qadar aad garanaysid dowlad yar oo saameyn kule weeye siyaasadda caalamka, siyaasadda khaliijka, siyaasadda geeska Afrika. Marka dana siyaasado oo isaga u gaar u tegay wax shacabka Soomaalida mu tegay. Wahagaag waa gartay daawad yar, waxaan idiin haynaa muuqaaladii ugu dambeeyey ay Brit Somali TV ka hesho xafiiska warbaahinta madaxtooyada, iyo muuqaaladaas ayaanu idinla wadaagi doonaa. Dabadeedna waxaanu eegi doonaa qeybaha kale ee barnaamijka. Marmarka hore muuqaalka nala daawada iyo sida madaxweynaha loo soo dhaweeyey iyo waxa uu yiri afhayeenka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha mudane Cabdirashiid. Waa kana daawasho wacan.
السلام عليكم مانتا واي تاريخ دو تهي شانتا بشا مارسو سندكا لباكن ايو لبيا لباتن وحو مدحوينها جمهوريادا فدرالكا سوماليا مدني محمد عبد الله فرماجو ايو وفدي وهقاميني اي سوغارين مقالدا دوحا اي دالكا قدر هالكاس او ايو قبلا متاي سفر شقو او قادن دونا مدو لباما الموضع مدحوينها جمهوريادو وحو مرتقاد رسميا كهلي أميركا دولة قدر شيخ تميم بن حمد آل الثاني هالكاس أو لبده قامية أي كغوضة هادل دونان سيدي لو بلارين لها إسلاماركانا لو دردرقلين لها حريركا إسكاشي إيو كان وحوضة قبسي كرده حيا لبده دولة دود إيو لبده شعب ولا لها بريو أحد وحا سيدو كلا لغوضة إن شاء الله إن لبده قامية وده هذا اللو رسمي أيوغا فرمان مقالدا الدوحة دالكا قدر وحاو كميدي هاي دالالكا سيدا مقاله دولدا فدرالكا سوماليا وقربسيا ديبوليسكا دالكا واد مهد سنتيهين حقاق أمباستور محاكا قبحاي هذا اللباس إيو قولنكاس لابد شقالن دون حدان سيكال هو يقنو دولدا قدر محمد سياسيين تو أوردان كل يقود ayuu simay yihiin iyo shacabka Soomaaliyeed baa mise waa mid laftigeedu nac karano dana gaar ah u wadato sida wadayaashay legislation u fahmay ku dalalka qaliijku marka aad fiirisid imaaraadka Saudiiga Qatar Kuwait waxay aad ugu dul wareegan geeska Afrika gaar ahaan strategy Soomaaliya ku leedahay oo dagaal xilliga qaliijku qabteen baa la dareemi karaa muhiimadda ay Soomaaliya leedahay marka Qatar strategy mid shidaal hal noqoto oo shidaal kale leeyahay wuxuu ku jiraa blogyada u dhaxeeya badda Indian Ocean oo leeyahay ilaa iyo Garacad ilaa iyo Hobyo ilaa iyo meesha leh Jubaland oo ogtay iskandaladii ka dhacay iyo khilaafkii badda ee Kenya iyo Soomaaliya waxaad kale ogtay khilaafkii Faliijka inay dawladda uu hoggaaminayo Cabdullaahi Farmaajo ay la safatay Qadar waxaad la socotaa Qadar inay Turkiga xiriir fiican leeyahay Turkiga xiriir leeyahay Soomaaliya marka dawladda Qadar danayn leedahay oo ma oran karno waa uu saaxiib sida ma taqaanaa ay dawlad kasta oo kugu soo dhawaata danay kale marka danaas waxa noqon kara dana aan dadkaaga dan u ahayn oo iyada dan u ah kaliya iyo dana dadkaaga dalkaaga dan u ah marka aad fiirisid dalka qaliijka oo dhan ama imaaraadka han noqdo ama Saudi han noqdo annaka marna isbitaalo noomay dhisin arday jaamacadeed noomay geeyin jaamacadaha oo education keen kor umay qaadin industrial noomay sameen kalluunkeena ma qaataan xoolaheena way joojiyeen marka badana waxay noo soo diraan dad radical ah oo dumarkii caruurta u daran oo dhib badan marka anigu waa ka soo horjeeda markasta maadaama ay qaliijku ay ku fashilmeen walaalooda Falastiin inay saameen ugu yeeshaan marka doorashooyinka ugu dambeeyay dawladda Imaaraadka iyo Qatar waxaan hadda doorashada corruption ka keentay ayay ka dambeeyeen marka ani cabsi badan baan ka qabaa in lacag la soo siiyo oo haddana doorashada la iibso kuraasta la iibsado Imaaraadku lacag keeno doorashooyinka la iibsado marka qaliijku wax la taaban karo 30 sano Soomaaliya noomay qaban marka wax ama dekad ama diyaarado ama education annaga waxay noo qabtay sida hadda annaga dadka hadda annaga institution ka jira Western ku wuxuu na taray refugee jiraan inaan ka helno oo ma taqaana resident aan la siin dadjin ugu la sameeyo qaliijku wax la taaban karo Soomaaliya afarta kaasna kama hayno waa gartay hadaan oo qaliijka halkaas uga gudubno iyo waxa ka soo bixi doona and dadweynaha Soomaalida oo jeeyna falanqeyntooda iyo raayigooda inay nala wadaagaan anoo ka codsanayna meesha naga daawanayaan inay nala wadaagaan laftigooda daawadayaal nala wadaaga meesha naga daawanaysan dunida idinku aad u mahadsan hadii aanu halkaa ka tagno aanu aadno maamul goboleedka Puntland ee magaalada Boosaaso xarunta ganacsiga maamul goboleedkaas maanta doorasho ka dhacday maxaa kaaga baxay doorashadii yaa soo baxay engineer ambassador yaa se guuldareystay marka kursiga ugu muhiimsanaa ee dooda dhaliyay ee lagu dooday ee lagu murucaa kursiga uu ku fadhiyay Jamaal Maxamed Xasan oo halkana British TV aad wareysateen wasiir reer Puntland ah wasiirka qorsheynta ahaa ee dood badan safarkiisii Puntland dood badan ka dhacday kursigaas oo ahaa hob 169 Jamaal waxa uu dooday in laga qaaday oo ay suldaankiisii idaacadda aan u ka hadlin beeshiis ee raali ka tahay xilka qaadida maadaama wax ka hadlaya ma arag waxaan moodaa doorashada Puntland ee hadda dhacday inay doorasho aan maskaxda caaliga ka fog ay tahay maxaa dhacayde
لحية تمام كرسيب على الدورتي واحد ضدك على الدورت وحي هايين سيد حساب تستاتيسكو غريسو كوني اللح بغول وقف هل كي كرسو واحد دورة بغول يشنقف كوني اللح بغول وقف ايربورك هول كوية لمهشة مبقى لي كرامبا كون اللح بغول وقف وحي قال لي وحي قال لي تطوع عشي قال لي بس دير عبا طوع عشي قال لي هذا أغلق بأغلق عافمان خبان فيرنو لا بعش على الله قلت لكن ما لم قرأ الوسو قبل قبل لفتي هذا ما لم قرأ الوسو قبل قبل waxaan aan ka shaki qaba inay hal inay hal inay halka wax doorateba hal ergo inay ahaayeen ba oo la diyaariyay oo marka marka aad fiirisid doorashada ugu fadeexada badnayd ayaa la oran karaa inay ka dhacday boosaaso marka isimadii madaxa taagtaagayay ay meeshii ka baxeen markii dadkii civil society ay meesha ka baxeen markii saxaafadu ay ka baxeen marka aad fiirisid كبير أهم من كهذين أنا قدام بيوم هاي سنة سعيد محمد سعيد دني سعيد دني وين نستوشرة ومدحويني وحويه كراسن بيرة إسكار هاي مركب بيلي ما هو حاول رقم يجي على قاب حاول رقم يجي اسمه دم بيوم بدنو حكون عيا أما هنو قط وجاسك أما هنو قط بقرك أما هنو قط بيلداتيا أما هنو قط يجي أيا دولمن يجي أيا أمد إسكودري يجي بيلي إسكودري يجي علاء داسمي يجي دورش وفول حمد سمي بكرة واحد مودا اسمه ده بري إني فضيحات من مشاكل هذي waqartay ismada oo maalinta daawad yar waxaan karo inayna muqaaladii ugu dambeeyay ee maanta markii uu soo gabagabobay ee munaasabada doorashada markii soo gabagabowday waxa hadlay gudoomiyaha doorashooyinka heer federaal iyo kan maamul goboleedka Puntland labadooda waxaan idin ka hayna muqaaladoodii ugu dambeeyay la wadaagayna ra'yigiina muhiim buu noqday say waxu dhaceen kursiga Jamal hadaan dib ugu noqono ee maxay ku dhacday waasada hadalka u dhigtay in isimadiisi iyo ay ka daba hadli waayeen ma waxa jira heshiis ka dhaxeeya isimadaas iyo kuwa meesha goobta lagu qabtay mise wax kale ayaa jira oo aanan ogeyn say wax u jira anigu kulli waxaan falanqeynayaa sida aan statistics u sameeyay because dadkeen wax falanqeyn waxaan soo xabannaa waxaan eegnaa waxaan ogaanay kursiga beesha iska lahayd isimka guud ee ku jira liiska 139ka ilaa isimka hoose ee odayaasha ay u yaqaanaan odayaasha ee liiska ugu soo saaray ee beelada inay inta heshiis ka dhaxeeyay oo heshiisku ahaa in cadaalad darrada la sameeyo marka ma dhahayna Jamal baa kursiga xaq u leh ma dhahayna Jamal baa xaq u leh ee doorasho wanaagsan kama beesh kama isan dhicin Jamal lama tartamin Jamal lama tartamay ee booskiisa la keenay maadaama uu ahaa muwaadin kursiga uu ku fadhiyay isaga inuu tartamo waa loo diiday ee doorashadiina gabdha la wada keenay waxa ceebta ismada ah ee ismada gobolka Bari ama noqday Sanaag waxa weeye dadka tartamay waxay u badnaayeen ama dadka ma taqaana tartamay gabdhay u badnaayeen oo dhamaantood markii meesha ka haray markii qofku haro waxa loo bedelay gacan taagid marka waxyaalo badan marka arinta Jamal waxa looga khaldaraa inuu tartamaa loo ogolaa kow waxa kala fadeexada dadkii isagu isku haleenay oo idaacadda BBC uu sheegay VO-da uu sheegay oo yaashu way ka aamuseen taas oo fadeexad kale waagaag waxaanu eegayna haatan bal muqaaladii u dambeeyay iyo sida arintaas u dhacday dadka qaar baa halkaan aaminsan la ilaalin waxaas doorasho lagu tilmaami karin raayigiina weeye aad baan u soo dhaweynaa bal muqaalada nala daawada daawada yar idinku aad u mahadsan wayna noo gashay dhammaan ujeedadii laga lahaa doorashada marka saashana waan idhi xigmadda weyni waxay ahayd in doorashadu boosaaso ka dhacdo لكن حلبان كسوب حياة هي ده نيك السوب إن بنت لنا أي حق لها كرسيها إنه كسوب حه كل اللي هي ثمان قف با كسوب حي لها اللي هي ثمان قف أنا كسوب حي أو كرسي والبا بيش يوكو أستيسنا سيدا تردد وحنو قرينا إن دور ساس إنه فنان يود عبي الحلبان كسوب حينها أي كسوب حين سي ما ركتي أي أفنان كم بغضه مر لبعض وحنو ما هدعلينا إياه وأنا مر لبعض عن الله وكرينين إذا مدى أمانك سيريا يغسوا وغغي غاتين أمانك دور الشبه يغور دور الشبه كد عيسو يمقالة دور الشبه كد عيسو انت بقى سيريا يغغي غاتين أيان آد إياه وما هدعلينا إياه حسوس نقو قرن ويه انتين نكالي وتسوق يبقى الشي وشوف يخب حسي يبين كان ويدين ما هدعلينا إياه وحان ربا كلمات إذا كلمات لبعضنا كوري تيو القوفيقة ترقلين تدور الشوين كهير فدرال وحالك نلاشوغة وحالك نلاشوغة وحالك قوفتان خضية
gudiga xalinta khilaafaadka dhammaan saddexdii guddi oo doorashooyinku waxay ka ahaayeen doorashadatan goobjoog ayay ka wada ahaayeen. Ilaahay baan uga mahadcelinaynaa sidii maaragtay wax u dhaceen. Haddana waxaan ku wareejinayaa siciid. Maanta taariikhdu tahay 5/3/2022 waxaa si guud ah nagu soo dhammaaday doorashadii 16 kursi ahayd oo deegaan doorashada labaad ee Puntland magaalada Boosaaso taallay oo magaalada Boosaaso oo ka mid ahayd magaalooyinka loo aseeyey inay ka qabsoonto doorashooyinka golaha shacabka ee dalka ka socda. Runtii aad iyo aad bay nagu soo si qurux badan nagu soo dhammaatay doorashadaasi oo u socotay si habsami leh. Dhammaan 16 kursiba waxaa ku soo baxay ciddii calabku Ilaahay u qoray. Doorashooyinku waa iska xamaasad badan yihiin, balse doorashadani waxay kaga duwan tahay doorashooyinka. Waxay ku soo dhammaatay si guula oo nabadgelyo ah. Waxaanu uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed, heer federaal, guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed, sida quruxda badan oo ay u daadihiyeen doorashada oo shaqada baaxadda leh iyo juhdiga ay geliyeen inay doorashooyinka qabtaan, sababtoo ah maamulka doorashooyinka xooggooda ugu badan wuxuu ku dhacayaa guddiga siidka. Annaguna waxaanu leenahay korsoteynta iyo inaanu si guud ula maamulno doorashooyinka. Dhammaan guddiga xalinta khilaafaadka iyaguna goobta ku sugan, dhammaan guddiyada doorashooyinka oo isku duuban, waa uga mahadnaqaynaa shaqada quruxda badan ay qabteen. Cid kasta oo gacan ka geysatay doorashada inay si guul ay nagu qabsanto waa uga mahadnaqaynaa, oo ay ka mid yihiin ciidamada ammaanka oo runtii si wacan oo qiimo leh amniga u sugay, iyo gobolba taagan saxaafadda sharafta leh oo iyaguna ilaa saaka ilaa hadda si wacan u tirinaya doorashooyinka iyo xogaha doorashooyinka, iyaga oo hab live streama dhammaan caalamka oo dhan loogala socdo. Dhammaan dadka kale ee ay ugu horeeyaan qabaa'ilada doorashooyinka Kuraasta iska lahaa oo si wanaagsan usoo xulay ergooyinka, iyo guddiyada xulista ergooyinka oo ay si wanaagsan usoo gudbiyeen beeluhu, iyo musharaxiintii danaynayay Kuraasta inay ku tartamaan oo dhammaantood shaqo wacan qabtay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnay doorka dowladda Puntland oo mar walba fududeynta iyo sugudda amniga iyo wax kasta oo guddiyadu uga baahdaan mar walba gacan ka helaya, maadaama ay tahay maamulkii ka arriminayay dhulka. Dowlad ahaanna roolkooda way qaateen, annaguna guddi ahaan haddaanu nahay guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan. Runtii waxay noo tahay Boosaaso tallaabo muhiima inaanu maanta soo afmeerno. Waxayna ka mid noqonaysaa magaalooyinka Kuraasta, Kuraastii taallay ay dhammaadeen oo laga soo afmeeray, iyagii magaalooyinka kaleoo dalka ka mid a qeybaha kala duwan. Aad iyo aad baan u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waana mahadsantihiin. Hagaagan bastore, aad iyo aad baad u maqlaysay arrintaas, iyo daawadayaasha dhan waa maqlayeen saddexdii guddi doorasho, kii maamul goboleedka Puntland, kii khilaafaadka, iyo kii dowladda saraba, dowladda dhexaba. Saddexdooduba waxay leeyihiin meesha waxa ka dhacay waxay ahayd doorasho wanaagsan, si fiican bay noogu soo dhammaadeen, guul bay kusoo dhammaatay. Laakiin waxaan jeclahay inaan saxo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal hadda hadlayay oo yidhi saxaafadda si xor ayay u jabinaysay. Arrintaasu sax maahan, saxaafadda xortaa dabadda ayay ka joogtay. Markii ay dhammaatay ayaana loo yeeray oo gudaha soo gala lagu yiri. Arrintaas waa ku qaldan yahay. Gudaha dad noo jooga ayaana noo soo warramay, waana xaqiijin karaa arrintu inay saasu dhacday. Dood ka qabo waxa weeye waana arki doonaa. Waa hagaag, doorashadii sidaas ayay ku dhacday, kuna soo dhammaatay ambasadore. Saddexdii guddiba waa isku waafaqeen doorasho fiican meesha kama dhicin oo hufan. Maxaa ula jeedaa? Ma Puntland baa kasoo horjeedaa adigu? May, waxaan ula jeedaa. Makor doorashadan waxaa bilaabay wasaare ku-xigeenka Qadar Maxamed Guuleed ayaa fashilka kasoo bilaabay markuu gabar yar keensaday oo uu meesha ilaa maalintaas ilaa hadda doorashooyin ka dhacay Hir Shabeelle ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed waa fowdada. Waxaa layslahaa dadka reer Puntland maadaama ay dekedo la dhisanayo, erboro lisanayo, dad ku faanay inay yihiin elit, waxa layihaa dad dowladnimo wax ka yaqaana, isima sheegta inay deegaamadooda kontrolaan,
wax garad ah iyaga duruufaha al shabaab bay kasoo gudbeen waxa la isla waxoogaa stagecode waa ka fiican yahay fursadaha u banaan dadka hirshabeelle ama kuwa jubbaland ama kuwa u banaan way ka madax banaayeen maxaa dhacay inta doorashadu socotay ka hor way booteenayeen waxay lahaayeen kuraasteena siciddeen ma soo farigelin karo qofka wadaan siyaasareyna marka hadda meel ay ka dhiceen ma naqaano wax garadkooda meel ay ka dhiceen ma naqaano doorashada si hal maalin baa la soo gabay kuwa kale 16 kursi waxaa lagu soo gabagabeeyey week ama laba week baraa waxa taala 16 kursi Soomaaliya waxaa lagu soo gabagabeeyey ilaa 20 ilaa muddo iska dab u reegaysay marka in ergal la yiraahdo 1600 qof annagu waxaan falanqeynaynaa waxna ma dhaleeceynayno eedda 1600 qof in airport qol yar oo hool lagu soo xiro eedda waxa iska anisa la muuqato hadduu khilaaf yimaado waxa iskale isimadii ku saxiinaa digratada inay soo xulaan beelaha inay ilaaliyaan doorka beesha ee urada bulshada doorka gabdhaha codeynaya kuraasta gabdhuhu lahaayeen marka doorashadii ugu liidatay ayaa ka dhacday degmada Boosaaso oo doorasho hadda socota waa tii ugu liidatay waxa koob ay ku liidatay gudoomiyaha guddiga doorashada wuxuu ku leeyahay muhiimadda ugu muhiimsan ee Boosa ka dhacdo wax kale aan ma qiimeynayno wax kale muhiimad kale leedahay ma jirto anaga muhiimadeen waxa weeye in Boosa ka dhacdo ma qiimeynayo in cadaalad tahay ma qiimeynayo in wax dhacaan waxa kale la yaab leh madaxdii Puntland hal qof meesha kama joogin ama wasiirkii arrimaha gudaha ama taliyaashii booliiska marka maxad ma taqaanaa isimadii hadda saacadaha ka soo wareegay wax ka hadlay ma jiro waxba ka duuduuba loo qaatay marka arrintan waxay saameyn ku tahay doorashada Soomaaliya waxaan hadda socdaa ama foolxumaan socotay doorashooyinka ah ee saa u soo kaliita oo had waxay saameyn waxay cudurkan wuxuu saameyn ku yeelanayaa COVID-19 doorasho nooc xumo weyn marka wuxuu saameyn ku yeelanayaa doorashada Soomaaliya وهاك مرة فر بضم بيدور شوين كان عن طبعا ملحيسية بيوتين للي هي محيط إنه كده وانت هي كوي هرم ملحيسية هاي لفت قدو عن تاج أما ضد كقار كويدون عن تبع لوت تاج لورني الحيل بانو دورنا وسودين محيط كده وانت والله كلمة المحل محليسية للي هي محليس للي هي أنا ما فهم إلا عيب أنا ما فهمين بقى بحد عيدة إلى قف كان للي هي لقوا قلبي معي أو مشرح معها oo leeyahay isagu waa un goob jooga weey anuu waxaan u arkaa hadii shahaado lagu seeno xildhibaan tahay marka dhibaatada jirta wax weey eeda yaan laga yaan wariyay abdu yaan la wareejiyay eeda waxa iska leh qofka isimka ah haduu sharafti is beesha anuu dhowreyn oo cadaalad darro ka qaato waxa wanaagsan isimka la iska wareejiyo anuu waxaan aaminsanahay isimku ma aha aayad quraan ah waa in laga tagaa waa in la baabiyaa waa in la yiraahdo adeer adeer annaka amaanada reerka hadda waxa taqaanaa dhaqan waxa taqaanaa waxa taqaanaa waliga maqashay waxa la yado baqasha waliga baqal ma qashay baqal suucan baqash waxa weeye si qaldan faras iyo dameer ba si qaldan isugu taga way kadib ilma dhasha fardaha isaga dhex joogta marka waxa baqal baa lagu leeyahay meel kama tirsan dameerada ma raacdo marka marka hadda isimada jira waa baqal dadkiina ma raacsana dowladina ma raacsana I'm going to go to the house. وهاك داود يروح داود إنسان برنامج كيف فيه لبي لباتنا ندير دك صار إنه دور قضب أو مهمة وخشدي مدحوينا فرماج وما أنت كنت جاي دانك خبر دور شدي كلا عظيم أول جولات كبدلان حتى نقدر كي صد هذا يعني تعبنا هنا أو كسابسن and رجل زارو وحنقولنا إنه هريو تجي and قبل كجدو حتى نا نقدر أي وفد يهو جابين يا عمر لقي هل كاس دور شدي إلا حتى محبك مطلب صومين وحنا تاجن isfahan la'aan iyo khilaaf siyaasadeed oo baahsan oo muddo dheer soo jiitamayay oo la leeyahay wuxuu dhaxeeyaa madaxtooyada iyo waliba madaxtooyada kale ee maamul goboleedkaas Jubbaland aan xagee wax marayaan xagee salaad iska qaban laaday reegadu maxay u baahay reeg garbaharey maxay leeyihiin doorashada maxay soo qabsan laaday ambassador waxa weeye dadka Soomaaliya si fiican bay uga warhayaan waxa weeye gobolkan gedo
وقبل كوين جبلان وقبل آدوين مركب قبل كبار الجرّة وقبل كلاماتي سؤال وين وأنا خيرات كبار أما حق بيرها النقطة أما حق معانتها النقطة أما وبي بقول لي وقبل ما تقال مهمة هايستا مهمة واحدة ما كون حنصيب حماة مدحوينها وكسوة كذا قبل كجدو أما بيلها كسوة مرنا كبقى يبقى هذا مرنا متقين إنه الدجاجة السياسة الأحمرية قبل كجدو قبل كجدو هذا كور وماشي كسوة بالعمل نمك على أصول الجماعة وماشي كي مادير وماشي كنت قال لهم أوردي الاتحادكم وماشي إيطوبي دباتك الجيستي وماشي هو أبارها بضلة وماشي كين ديارية الدقيان وقبل متقن وماشي كين يعشاو كنت قال لهم وماشي متقن وقبل متقن لبض حدود كين إيطوبي إمران بركا أنا كفكرة هان كفلقيان وحنا أمسنا هاي مدحيل مع عبد الله فرماجو وحكلي وكون أكسران لها إلى دون أكسران لها هذا إلى إنه جذا حليه مركا ويفشل كجذا وحكمل تاي وحيارة إسق الله دورتي ما دام المواطنين الصومالية ديهين شعب الصومالية ديهين إلى هدول شعب كيس الصومالية كله حلين وعي إنه تغير كيس حليه هاي أو ومتقع إنه ودكارش كم وشيو ما هكور تاي إنه حلين وعي تبغى هكور تاي جو وحيارة السياسة دعاء متقع إنه تاجن الدكتور قدوميه وحنو مرينا يا معلمة ونكل دي جرلها رئوزارها يعني ماشي نقص يدعي وحقوقك كل مية رئوزار وإنه سو خلافين وحلك متقعنا كورانا حلك اللوقة قال أرنت الجدو إن رئوزار مك الجدو تجي وجه الله مروري أو نباتي وسكت صار نقضي وهوشي إن رئوزار مدحين وحيارة بعض سكوها يعني الجدو كم متهاي مركا أرنت الجدو وأرنت بيل با إسكالة وأنا قبل كوجب بالله مركا لما كرسي لا صدق كرسي ولا جاي يا يعني كشرتو وبيلا كلا أنت بدني وحل بيل وأنا واحد لحلين كرو مركا أحمد دمر وفهمي كرا وجود جا هاد ماشي يلا وجود بيلد ما مركا وحي هاي إن سهو سلو حليه ومتقن هذا هو هيران والحلي سهو سلو حلي ما واحد مركا وحيالها كايا من أيه مركا في رصيد خلافية كتيرة هيران يجوب الاسكوبيت بهاي مركا على جوبا ولا لشقي واحد من ذوبي وزير محمد محمد زير رابلا يفرماش هو شقين لعين يو نعور أسك إيجي جودة الدورشة لو أمان مف وأهرم الله يعبر كلي وحي كميتة وحي على فرماجوريا الحجوين كفرماجوريا وطلع كميتة وأكرت ملقيها بقى لبضه خلاف سياسة ذو نحيا لا أو قيدين وسببه يهي إن السواء في جري وايو أحمد مذوبنا ودش كي جانا يوم حس أحمد مذوبنا بدون لفتي كيسة ما دام وصوه مدحونك يا جبلا أحمد مذوب الدور بضطكم بلا هوا ماشي إذا ما دي واحد شو جرجر إذا ما ده هرم عدا شو جا دول دي توبيا شوكته مرة قعدت سلاك صاري ما عمل كلام لجيي وحي هيد إن هاد اللود ده الوزارة يقول ده الدور شو ينكر كلي سيد بيش عصير ربطه كفلا قيان هان الوحي لفي عن إلى هديم مدحونه ورسوس قليم وعي وسفر تقوي روكي أبارة كان عي وتقوي وسو أرك وعي هدو أنت أوجه لين وعي إنه حق النبض كهيل ليه هاي بركا هدي ماش هدي تاس هدي هاد أنت جدو إيه داهله ويدعي ويدو وحي فضيحات كنت الدور شو الصومالية وحي في حد فضيحات كنت هاي الدور شذا متقال جبلان وحي فضيحات كنت هاي سرحين دلابات فرماج يتيم كيسة وماشي قعنت اللقلين وعينك الجيين المدك الشقيين وإمام الأسمين وين إن الدور شك قبل وين يقدر فضيحات بيكوتها وحقا الدور شو يمكن تمام القول هذا وسوق بالجوابين almost وحي أربع كلمان مدحوين النوعية أيه إلا الكرام بس لا هذا هي أما صار صار الكرام مركز أيكتين دور شوين كان كذا حد اللوقة من قاريه ما من قوله إنه مركز كذا ركنا حي مدحوين النوعية أيه صار وذي كر ب ب بجروذين كانوا قن كرام بس لا هذا اللي بعده صار بحي يكون صار صعب مركو هذا ما كانت في رصيد استاتيست كذا أفرت لحدة كرسي أقل قوة كيمد نبنك رب حي سومالي أنا وحنا قانا درت وقوي وحم على النوع خضر محمد جوليد يا عبد حاشي قعدت يقول جيران ده وضد يقول إيه سبيش أصوح وشان قف كأي من الحميلين وحلا وضعن أفرت اللي حكور سؤالها كايستا أوكي كراس تكسو بحي سيصد أن تبادو كرسي بود لأنا سيعدني بقى قعدت كو هايستا مركا هالكاس إلا هالكا بقول كرسي كسو لوانيسا كراسة تالا كراسة تالا مركان فيرنو ماشي اللي يراهدو شوبلان لواتن كرسي وحلقة يبقى إنه أحمد وقع عنده كوايو أنت ما كان لقاه يبقى أنت كله أو متى قال نقع عنده الوجه إلا إيو صدق أنت ده كرسي أو يالا قل مدقنا أنت بدن وحهايستا قرار
marka axmed qorqor iyo lafta gareen oo 69 kursi haysta marka marka fiirisid cali guudlaawe iyo qorqor iyo muxuu aha abdullahi lafta gareen waxay u loobi gareenayaan ama ay la socdaan farmaajo si ay u eegtay ma hadduu mahdi raaco iyaga waxa uu eegaynaa doorashadii inuu aqbaliyad fiican u farmaajo haysto oo ila uu raaco oo marka banaanka ay istaagaan ahmedoobok wax yar wata iyo ninka la yiraado siciidan wax yar wata marka ay noqonaysaa marka ree wasaaraha oo hadda khilaafku u meel xun marayo inuu kooxa ahmedoobe iyo dadkii musharaxiinta xilka madaxweyne inay doorashadii diidaan oo doorashada qabashadeedu haddana ay sii jiidanto haddaba say doorashada xil dhibaanada iyo aqalka sare soo jiidantay marka waxaan ka baqayaa in 2022 inta laysku khilaafay madaxweyne ay sii jiidanto marka marba waxay ku xiran tahay wadada uu qaato maxamed cabdullaahi farmaajo oo ay ku xiran tahay qaabka isagu u fikiro hadduu qaabka u fikiro inuu doorashada boobo qatar baa soo socota waa hagaag haddii sidaad ugu saadaalisay hirshabeelle iyo koonfur galbeed iyo galmudug iyo gobollada waqooyi xildhibaanada kasoo jeeda artiri farmaajo inuu ku guuleystay u badan tahay santuuqana cod lagu ridayo maxaa doorashada dib u dhigi karaa inuu soo dadejiyey soomaahan haddii guushuba gacanta ugu jirto waxa weye dhibaatada jirta waxa weeye doorasho hadda waxaa la leeyahay marka liiska lasoo gudbiyo xildhibaanada soo gudbiya aqalka hoose 276 iyo 56 umalinaya aqalka sare waxaa la wareegayaa beesha caalamka ayaa kaararka siinay waxa leeyahay xafiiska united nationka ergey gaarka ah james swam ayaa kaarka siinaya xerada xalane ayaa lagu diyaarinayaa guddiga iska dooranaya aqalka sare guddoomiye dooranayaan aqalka barada guddoomiye dooranayaan guddiga doorashooyinka ee musharax waxaa la diyaarinayaa aqalka guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka ka saddexaad kadib baa loo gudbiyaa ka madaxweynaha marka hawshaas waa in ree wasaaraha iyo madaxweynuhu heshiis yihiin haddii madaxweynaha iyo ree wasaaruhu heshiis yihiin oo heshiisku yihiin in doorasho caafimaada la galo doorasho way fududaanaysaa hadda hadday madaxweynihii iyo ree wasaaruhu iskhilaafsan beesha caalamku sidii ay hore ugu diyaarin jirtay 2016-kii hadda u diyaarin maysa 2020-ka maxaa dhacayday ma xukuumadda la shaqaysaa xilgaarsiinta mise madaxweynaha xilgaarsiinta keena la shaqeeya talabaadee jirta waxa weeye qaabka hadda wax ku socdaan waxa muddo laga sii sheekeynayo oo dadka arrimaha ka falcan oo aan ka mid ahay oo aan kaska hadlaynay inaan doorasho booba la gelin oo mataqaan ciidanka laga ilaaliyo oo niisa laga ilaaliyo oo gabdhaha wax la siiyo oo saxaafadda loo ogolaado oo ra'yiga bulshada loo ogolaado inta waa la diiday marka waxa weeye hadda maxaa cabdullaahi farmaajo ilaah waa u qoray booskan wuuna yimid madaxweynaha sharafta leh xil buuna hayay ballanqaadyo badan buu soo sameeyey ballanqaadyada carqalado badan baa kala kulmay carqaladihii muu caddayn oo muu sheegin oo nin saxaafadda saaxiib la'a maaha oo nin hal abuur la maaha oo nin idaacadaha iman kara maaha oo nin abaaraha ka qaybgeli kara maaha marka dhibaatada jirta waxa weeye hadduu musharax yahayna musharaxmiisma muujinayo ree wasaarihiina waa nin la mid ah oo ka aamusan oo wuxuu ballan qaaday iyo doorashooyinkan lagu aaminay iyo eexma dhacaysana waxa dhacay waanu aragnay marka masiixmaasasobadda soo waxaa haysta ree wasaare meel urjiro la aqoon iyo madaxweynaha meel urjiro la aqoon markaa doorashada cabsi badan baa taas keenaysa dadkeen arrimaha ka falaqoonaya waan ummadda u sheegnaa wax hadda socda wax horo arkay maaha marka wax kastaa dhici kara ilaa in la asasiineeyo madaxda qaranka wax kastaa dhici kara markaa tiraada maxaa ula jeeda waxaa dhici karta in la asiino madaxa qaranka in ree wasaaraha ladilo in madaxweyne la dilo in maxamed maamul goboleed la dilo in xilo la qixiyo bikood dalka amnigiisa wax gacanta ku haya ma jiro haddii hadda wax isa socda ma jiro wadanki wadashaqayn maysan gof ku ahayn qaranka soomaaliyeed weji gabaxna ku ahayn madaxdu inay maamuli kari weyda doorashooyinkii loo idmaday ma iyagaa bixin jira waagii hore sabortigan ka hadlaya securitki amison waxaan ka hadlaya doorashooyinkii 2012-kii wixii facilita ah iyo qarashka iyagaa bixin jiray hadda hadday wax iskhilaafsay waxna bixin maayaan wahagaag ambasador aad iyo aad ba umahadsan tahay daawadayaal waxaad daawanayseen ifiyo 2020 oo aanu diiradda ku saarayna dhowr qodobo muhiim ah oo aanu islahayn bulshada soomaaliyeed way mudan yihiin in loo soo bandhigo sidaad noogala qayb qaadateen waa idinkaga mahadcelinaya ambasadorkana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya falanqayntiisa iyo waqtigiisa iyo maskaxdiisa uu bulshada soomaaliyeed u sheegay waxaan rabaa 2 qodob oo muhiim ah inaan halkan hoosta ka xariiqo midda koowaad oo ah isimadu inay baqal yihiin fikirka brit somali t v ma ahan ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi guuleedna inuu gabar yara keensaday ra'yigeena iyo fikirkeena midnaba ma ahan
أما صور كحرب ويا فكر كيس الريش يسا أدبا نوصل وينا سياسيين تغنى طليلانا وصول وينا الريشة صوح لغو صحيح أدبا ما سنتين مالك صور دوني ذكي جوكتان إذن كاداوني أنا وعبد الحفيد أدبا نسعوشيني إنتا نوكرا وكرا ديب وكل مدونو أنا يا باستركم وحانا دلانا هاي سمالي وديد عيب نفتين نكرا ورعي وما سنتين